بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بلشنا الصومالي ملك سيد جوغان وسلامتين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتي أو بيشو أي تهي سقال إيا لباتنك بيشا أغوص لبادو كون كو إيا لباتنك قولاها ميدو مرشحين تاوحي اسكوي مادين شير أي أغا هدليين أرمها تاغن قارهان حالة ده لحير دورشوينك أرمها دورشوينك أيا لوغا هدليي waxaan la isla gurfay culaysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waxa hoos laga xariiqay afar arrimood oo waaweyn afartaas waxa ay kala yihiin koow meesha ay wax taagan yihiin iyo daaha iyo mugdi-mugdiga galay iyo niyad xumida bulshada Soomaaliya soo gashay in ay aan la wada lahayn sababteeda laakiin hoggaankii dawladda gaar ahaan madaxweynaha mudduxuleedkiisu dhamaaday daaha iyo mugdi-mugdiga asaga oo mas'uuliyadeeda uu leeyahay arrinkaasna uu yahay arrinka keena golaha midowga murashaciinta iyo Soomaalida qaybteeda kale inay muddo ku mashquulaan sidii doorashooyinka jidka loogu soo celin lahaa. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la isxasuusiyey inay golaha midowga murashaciintu u taagan yihiin sidii markii horeba ay ugu taagnaayeen in dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ah oo la isku halayn karo oo daah furan oo deganaansho ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleedyada madaxda maamul goboleedyada oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay. Waana isu ballansanahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya ee ra-iisul wasaaraha oo ah mas-uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadiinta arrimaha doorashooyinkana wada hadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynaana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daah furan oo xor ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynayaa in arrimahaas lagu guuleysan doono, doorashooyin isjijid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsannahay. waan la qabnaa, waxaana rabnaa in la adres gareeyo oo la xaliyo arrimaha aan u taaganahay kuwaas waaye. Waa mahadsantihiin.